Oh, there you Yes, go. yes, yes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaashin Safiya weeyaan. Walaal waxa la igu wareeriyay alaabti qasida ahayd oo ahayd alaabti maha. Marka dhowr iyo 30 gabdhood ba waxay dhaheen please alaabti noo sharax oo insha Allah bari waxa noo bilaawan doona dalabkii Australia isagana insha Allah hadii ahaymo. Marka Australia maasha Allah waxaan ku qabanay aan ku haysanaa dhowr iyo 30 customer oo noocyadan alaabta weliba timaha ah maahan. Marka insha Allah waxaan ba كان بس إذا بديو تمها please guys قبل إذا وإذا لا تما ويل هيد في عن إذا ما له تما ولا تما أنا نجها هم ودين إن أقصى ماين straightener ولا إن أقصى ماين straightener because أنا أمو أقول استنينر كا لكن ولا عليه وحي كسر ما يسمى تقانا رفكي هكا كي علي أو دراي قتيرة بدن أهاوي كجوجز لأن تما مركي رويس كل دقيقة شرين تمي وي كجوجي سي واكوا واركاي سان تمي سلاش بين نقدين ولي بس عسى تي ما اوغل ان سليد لو مريه وي ديدنت هي سليد ما قانا انا حتى نفتي وانا بعي سليد انا مركي ارتما دقو مريو مركا رف رف كي حكا مرمر ورسنا واركاي سان وي اسكو دبي ريداي ما دام اي وباهين مال ما كبعد اني بحان مركا بريف مي بروميس مي تمي سلاش بين نقدين انا ما عملت اسلام مركا انتو سلاها لكن وي سيحت هبيني ما يكون نقطي مركا بليز الى اركا alaabta waa alaab wanaagsan wallahi hadda saliidna ma marsana timahan believe me waa weysa qaba been idiin sheegi maayo runtii waxa waaye ma marsana saliid oo waa arkaysaan timi saliid marsan gacmaha dhalaali lahaa marka dear life mama yes and try this it's very product it looks seems oh nice try it and contact hoyo yes and it smells nice as well somehow yeah بس thank you هوي تكلين كهربي thank you welcome مركو حرب إنا إنه هو وقبله هو ريري please علاقتن مركو هر إن شاء الله ملك سوى جين تونا لكن هذا أنت عن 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 وادي كرنوا أودين أو سمينا كوه حسمينا إنسان حبضة قهوها قاعدة نيسا ما شروم كي أو حبضة وحكوش بيسا قاعدة كوال because ولي تمه سيكليين وتمه هدي بدينهين تمه هدي بدينهين وما ذهنيت alaabta aan really waa alaab wanaagsan ila tara gareeya waxaan rabaa inaan idiin sheego alaabtaan qasana ana maanta naftayda u qasanay ila ana maanta maalinta aan guriga fadhiyay aan gelinka dambe inta gelinka dambe fadhin jiray guriga marka aan waxa idii oran lahaa haddaba haday timihiina badan yihiin afar xabo ka dhigta haday timihiina yar yihiin laba xabo ka dhigta laba xabana wajiga waa marsan kartaa waa idiin soo wadaa qisadeeda marka waxaan sameynaynaa kaniiniga oo arkaysaan waan ruxaynaa koobka halka iyaala waan qaadanayaa waan dax waan jijibinayaa laakiin jijibise ah oo burbursan oo aad u burbursan midda labaad walaalahe waxaan rabaa hadda janis ma idiin haya please ha isoo wicin idinkoo raali ah marka fiiriyada idinkoo iga raali ah midda labaadna ila fiirsada in madowgu iga ba'ay alaabta way u wanaagsan tahay runtii aniga weliba aniga dadka been ma uga sheego alaabahayga waxaan idin leeyahay aan businesskan uma baahna inuu shamaamood socdo keliya waa mowduuc aad u diib leh inuu ii socdo longa time waxa idin leeyahay waxa waaye muhiimadda idin wada waxa waaye dumarka haaraha leh haddii aydan arintan xoog u wadin oo aydan ahayn bahasha smilihi daa'iman waa ma aqaan wiiga tagtaan bisri waana wajigiina dhaqdaan oo hagaajisaan oo uumiga ku badisaan because idinka wajigi hal mar yani maajig ma ahan alaabtaan laakiin aniga hadda imtixaan yara isoo maray runtii odagayga markuu saay eeg habeen wiigi hore markaa la socday wiir wajigaaga dhawxo muu daawiyay inuu qofkaaga ciyaaray marka please ila arka alaabtan haddaa wajigaaga aad u roontahay oo naftaada keer gareynaysay jirkaagu inuu isku ekaan karaa maxaa la dhihi jiray muhiimaddan waxa waaye mahma yara idiin sheega mahma hadmu ku fiicin laakiin soomaada waxay tirahdaa dharkaaga waa kula shirtagaa bodigaagana waa kula shirtagaa marka aan waxa idin oran lahaa quruxdu waa muhiim in qofku uu lugaraad qof macquula in dadka aysan kaan xin mahma kaan jeebkaagu uu awoodiisi yahay marka maalintii hore si degdeg ah idiin tusay marka idinkoo raali ah xabaaybi alaabta waxay u baahan tahay inaad daxiinad ka dhigno ay noqoto siro fudu qaadadaas ibaha kaasoo kala qaadanaysa ma arkaysan hadda bus bay noqotay waa bus
marka waxay noqonaysaa bus bus bay noqonaysaa mid yar ay dhibaa halkan joogo don't worry don't do it can you go upstairs please marka tixin baa ka dhigaysaan walaalo way arkaysaan bus yar oo daadanaysan ka dhigaya waa arkaysaan because more abus ka dhigtid more ay ku anfacdo more ay u deeply timaha u galo because maalintii way idinka degdegayay idinka iga raaliya way idinka degdegayay marka saas umbaad sameeyneysaan wax weyn ay wax badan idinkama qaadanayo oo time ah marka waxa sameeyneysaan labadii waan inaan isku darnay waan naga labadaan midna burburinay midna waa das waxaan noo haray saliidii iyo waxaan noo haray qaxwihi iyo ukuntii yaree haddu ilaahay idmo marka aniga hadda muhiimadeedu waxa waa alaabta aan marsanayo gabadheedii marsanayso shaqo kuma laha maantay marka dad baan naftii keenay raadahaa marka inta waa isku darnay wad arkaysaa inta hadda waxa weeye waa saddex shay waxaan noo haray maxaa orange jiray yogurt iyo waxaan noo haray Nafisa, can you give me yogurt please, mommy? Hano haray labadi xabad oo ukunta ahay. Ala hasab anay ukumaha waweyn oo dabiiciga soo qaata. Labada kumood oo dabiiciga soo qaata. Laan kuwa dabiiciga ka fiican kuwa oo sinaaci weyn ka qaalisan yihiin. Thank you so much, mama. Labada xabad dabiiciga soo qaata. Video. Farqa soo qaata. Please, sorry, can you go, please? Say hello, Habriria. Yeah. Hello. Yellow bye, okay. Thank you. Marka, oh my gosh, waa big weye, aad u waweyn. Labada xabo kunta ku dareysa. Waxa ku xijineysaa laba xabo oo ma aragtay laba qaado yogurt aniga yogurtka waxa waliba tan fat kale ah idin fiican oo dufanka badan leh laba qaadan waa ku shubi kartaa daartan in yar qiyaas because ma doonayo inay ma aragtay in yar aniga bambad ma doonayo in badan inaan ku shubo marka waxaan sameeyneyna wax ka isku qasayna marka waxaan laba qof baa wada marsan kartaa intaan because waa in yaro cajiib ah oo wanaagsan oo fitamiina leh timahana way u wanaajisan yihiin si fiican baa isugu qoosheysaa waa taas marka waxaa sameyneysaa hadaa rabta xataa waxa jirto bahal oo ay soomaali tirada darab lagu qaraaco oo si yar aad ugu qaraacaysa oo nice aan dhib lahayn oo aan easy ku ah hadda waxaa muuqda inay culus tahay waa arkaysaan se ay tahay taasi waa mid marka waa arkaysaan walaalayaashii tan marka saasa u qasaysaan alaabtaana saliidana dusha kaga shubaysaa dhowr qaado dusha kaga shubaysaa wax weyn ma qaadanaysaa laana saliidan walaalayo way culus tahay waa saliid aad u culus oo muhiim ah midda labaadna keligeedna waa madaxaad marin kartaa aad ku xuqi kartaa oo xoog ugu xuqi kartaa timaha keligood aad marin kartaa waa ku sameyn kartaa marka saliidaasan intaas yar baad dusha kaga shubaysaa daasad wax kale u baahan tahay malahan maxaan noo haray oo kale waxa kale noo haray oo kale mi jiraan waxaan noo haray oo kale hadii ilaahay idmo nimca abaay tii life alaab yar oo life aan ku jiraan ku soo wici karaa xabiibtiye bacda shubaya Hayya, marka waxaan noo haray oo kale aan tusaaya kaniiniga markuu wajiga yahay isagana maanta waa u baahanahay marka hore waa idaa marka aad marsanaysid wajiga uu nadiif yahay aadan makeup iyo waxna aadan lahayn ka bacdina ma aragteen aad samaysaan just laba xabo aniga laba xabo ka badan ma doonayo maanta laba xabo bahalkaana baqmo Okay, ma hayo ay fa dadkan arkay. Oo,
اوكي ما عليه ما عليه سوري سوري دحين اركاي هوي عيب الابتي انا اركاي هلو ده هلو ده سي هلو سي هلو بك اي رال هذا ما احنا ما عليه ما عليه سوي ذا قوسو قناه شو بنا اهلنا اوكي اوكي شو بنا اهلنا بس كوايت بليز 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 هذا بليز اوردك ابستير اف ابستير بس هي بس بس اوكي مركا الله بحب بلا سعيد وكل فيلان رال هذا مكيرا بوكس ادرك سين بوك بوكس خلاص انا حط سين اي رال هو لا ابتيالك اركا ايوه هذيك الاول بيبي انا وقس لايو داي وحسبين ان الله وضعها حبه بس وقراعنا سيدي نفسكين وقراعنا وحن كشوينا ايج بيهي سكليه ولي وحي اذا اورن لها ايج بيهي زمان كشو قادير كخاده كو قص سيس ايدي كبدن اي تو ماي بي بي ونقونين marka task li ii sameeya mid labaad walaalay maanta dhan maalmaha ay shaaka dhaw waxay weydinaayeen bahalka noo soo dir bahalka feed idin ku sameey ina ay soo weliba gabdhaha haaray iyo gabdhaha ma aragtay wajiyadooda ma aragtay diiqada badan leh sida dadka ay leh maxaa loo jiray salaada naga soo baxda drayga tirada badan leh UK ama European dhan ku yaala laga helaa magciisna la fiisig baa dhaha wa arkaysan insha Allah ina aragtaan aad arkaysan wajiga lagu qarsaystaan waa idin sheegay qarahaas yaraad ku rideysaan aan idin sheegay qaraha iga keentay khayaarka kadiyad ku rideysaan marka waa 14 baa anagu ma qado just waxa idin sheegaya sida idin helbi gareeyo alaabtan waa facial wajiga guriga dhigan kartaa easy bay ku tahay ama u baahnaa salon inaa tagto ama salon ma tago just waxa uga baahanahay salon ma jirto marka gabdhaha walaalahay inta hada sameeyaan oo aad isticmaashaan wax dhibaato idin ku leedahay oo tira badan ama lahan tan walaalahay kale waxaan rabaa inaan idin sheego ilaahay duraali ka noqdo mishinka idin sheega daily use gareya ama weekly mar hadaa very sensitive skin tahay ha use gareynin daily waxa use gareysa weekly mar marka aad steam ka sameysid aad scrub ka sameysid oo idin fiican yahay waana qaali runtii laakiin forever way life buu yahay bahalka waa arkaysa si u gariiraayo wajigu u dhaqaa maxaa la jeesi wanaagsan buu dhaqaa wuuna sameeyaa marka waxaan idin ka balqaaday hadii ilaahay idmo inaa idin sharaxo maanta hadii awood allah isi wa idin sameeynaa dulduleerka dadka leh aniga naftigeyga hadda maalmaha waxa ii moodaa hal dhibic oo duleel ah eeridan ku arkay marka duleelka had waxa badku ku aragtid uu kugu sii socdo waa wadanaya waa hormoonka waxaan keenay wali dadka ma aragtay mana cal xamilka iyo waxyaabahaas oo kala cuna uu ku yimaada iyo dumarka ma aragtay da'da weyn ku guursado oo walaalahay marka insha Allah waa idin sharxi doona hadii Ilaahay raali ka noqdo laana gabdha igu wareeriyay oo reer Yurubtaan iyo degan Australia oo yiri please sharxaadi dib noogu soo celi marka inaad leedahay please hal shay baa idin ka dalbanaya alaabtaan ninki arkay just taxi message ha ii diro hay weydi qiimaha because aniga video ga waxaan u duubaya in markasta aad aragtaan aad just inta fahantaan just aad dalbataan marka so tired baan ku noqday runtii waad arkaysaa sa isu bedelay marka idinkoo iga raali aad ba u mahasantihiin rare is feel alaabtiina bishan ba imaaneysa ninki dalab rabo dalabkiisa ha sameysto rare Sweden khair Allah yidsiyo so thank you ba idilay runtii nidaamka weyn iyo waxyaabaha badan ay qabateen lista isgeliyeen dadkood intooda badan lacagta soo diray I'm so thank you by the way ilaahi shukr shukri asaga iskala idinkana shukriyeena ilaahi hay wa mahsantihiin maxaa oran jiray ilaahi khayr ha idin alaabtan saliida ah waxa ka helaysaan oo kale adu ilaahi idmo nasra jaama telefoonka idin ku soo qoraya maanta insha Allah reer Norway oo ka helayaan alaabta easy idin ku iimaaneysa nasra jaama adu ilaahi idmo saaxiibtay iyo walaashay labadaba way tahay marka nicmana waxay ii joogi doonta adu ilaahi idmo Sweden reer Sweden lista ana idin gelinaya adu ilaahi raali ka noqdo laakiin xiriirka iyo alaabta qofta ka qaadanaysana lacagta u direysana waa ayada wixii sharxaad ama wixii ayada idin ku fahmi weydan aniga ii iimaada adu ilaahi idmo marka kulligiin ma mahasantina idin leeyahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.